Todobaadkan, dhammaan mareegaha wararka iyo baraha bulshada waxaa safka hore mar kale ka galay. Ka hadalka qadiyadda gobolka City iyo dagaalada ka socda galbeedka dhulka Soomaali galbeed, gaar ahaana colaadaha muddada soo taxnaa ee Soomaalida iyo canfarta. Sida aan tabinay December 2020-kii, xogta iyo qadiyadda dagaalka galbeedka City ma aha mid u dhaxaysa qabaa'ilada ama qowmiyadaha Soomaalida iyo canfarta, sidaasoo kalena sida ay qabaan dadka la socda marxaladan, layskuma hayo ceel iyo carshin, biyo iyo baad, waana waxa lagu dagaalamayaa ay yihiin ahaanshiyaha. Laba sano ka hor waxaan gorfaynay in gulufkan colaadeed yahay dagaal istaraatiijiya oo ay canfartu calanka u sido ama dagaal wakaaladeed, aysan lahayn fikirka hubka iyo dhammaan habsami socodka dagaalkan. Hadda, canfartu waxa ay qabsadeen deegaankii ugu dambeeyay saddex deegaan oo ay horay maamulkii TPLF Itoobiya ka arriminayay ugu wareejiyeen ismaamulkaas, iyadoo xilligaasi laga saxay maamulkii deegaanka Soomaali galbeed. Hadda, waxaa Soomaalida hor yaalla imtixaan adag oo ay dib ugu qabsadaan dhammaan aagagan muhiimka. Marka dib loo raaco Soomaalida ku nool gobolka Geeska Afrika oo dhan, waxa ay degan tahay dhammaan marinada muhiimka ee istaraatiijiyadda dagaalka iyo ilaha dhaqaale ee lagu loolamayo mustaqbalkan iyo kan fogba. Dhinac kale oo dhow aan ka eegne, dhammaan marinada ay Itoobiya kala xiriiri karto adduunka, badweynta Hindiya ilaa iyo badda Cas, waxaa deggan Soomaali. Waa arrin aan sahal u ahayn Itoobiyaanka rumaysan inaysan Soomaalidu marnaba ku qanci karin aragtida Itoobiyaannimada. Falanqeeyaasha la socda marxaladaha isreerowe ee gobolka Geeska iyo loolankiisa muddada dheer soo taxnaa ayaa leh, waxaa jira qorshe istaraatiijiya oo dhammaan Soomaalida gacanteeda looga saarayo marinada halbowlaha ah ee darafyada ka xiga Itoobiya, jidadka muhiimka ee ay Soomaalidu leedahay, dhinacyada kale ee dhulbalaarsiga wadana ay doonayaan inay ka qabsadaan. Waxaa ka mid ah aaga galbeedka City, waa xuduudda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ismaamulka Soomaalida, aaga Mooyaale, xuduudda dhinaca Kenya, iyo aaga saddexaad oo ku beegan Dirdhaba ilaa Saylac, qaybta kale ee xuduudda Jabuuti. Aagan waxaa la aaminsan yahay inay hadda bartamaha marayso qorshaha laga leeyahay in lagu abuuro dad aan Soomaali ahayn oo sheegasho dhow la imaan doona. Waa saddex aag oo muhiima marka laga hadlayo isu socodka gobolka Geeska iyo sida suuqyadiisu ay muhiim u yihiin Soomaali weyn oo dhan. Qadiyaddan waa mid saameyn xooggan ku yeelan doonta Jabuuti, Soomaaliya, Soomaali galbeedba. Waxaa hor yaalla imtixaan ay tahay inay si dhiiranaan lagu abaaraan ilaha dhaqaale ee lagu gorgortamayo. Waa marinno muhiimad weyn ugu fadhiya waqtigan cidda gacanta ku haysa. Dhinac kale, waxay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn ee doorka xooggan ka ciyaaraya istaraatiijiyadda dhulka iyo qiimo u yeelidda mashaariicda horumarineed ee ka socda dhammaan dalalkan. Koox kastaa waxa ay ku dadaalaysaa hirgelinta damiceeda. Duulaanka wakaaladeed ee canfartu hoggaaminayso waxaa la rumaysan yahay inuu ka guda ballaaran yahay inay ciidan ku soo dagaalgeliyaan. Muuqaalada toddobaadkan la baahiyey ayaana bannaanka soo dhigaya xaqiiqada ah in loolanku uu ka sarreeyo filasho kasta oo maanta bannaanka taalla. Kooxdii TPLF ee haysay talada Itoobiya kahor 2008-dii ayaa go'aamisay in deegaanada galbeedka City ee hadda lagu dagaalamayo lagu daro dhulka canfarta, iyada oo dhammaan dadka aagagaasi deggan ay yihiin Soomaali. Berbilowga aafada dagaal wakaaladeedka halkaas ayaa la aaminsan yahay inay ka soo tafirmatay, waana qorshe dhammaystiran oo ah in Soomaalida laga fogeeyo marinadan. Meesha Soomaalida ee ku kala sugan dhulka laysku yidhaahdo Soomaali weyn waa qadiyadu taalla galbeedka City. Maaraynta miiska wadahadalka, difaacideeda furimaha dagaalka, iyo sidii loo adkaysan lahaa marinadan oo dhan waa kuwa saamayntoodu ay ka weynaan doonto marxaladaha muuqda ilaa iminka, una baahan fikir guud oo midaysan, kuna wajahan sidii marinadan ay u ahaan lahaayeen kuwa aamin ah, kuna jira gacanta dadka iska leh ee Soomaaliyeed. Ma ogtahay applicationka BC inuu kuu fududeynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? BC waxaa isticmaali kara dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Hadaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.